ابو السحر ده السحل اللي بس ده السحل اللي ابو السحر ده السحل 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 سكت وينه فاكر. Habi wanaagsan dhammaan dadka halkan isugu yimid waxaan ku faraxsanahay caawa inaan kulanno barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij oo hordhac ah oo la tashiga dadweynaha ku saabsan laakiin noqon doona mid dadweynuhu ay su'aalooda ku weydiin doonaan guddiga khubarada dastuurka qaabilsan ee Soomaaliya waxaan mahad gaar u celinayaa oo halkan fadhiya sidaad arkaysaan Professor Maxamed Cusmaan Jawaari oo ah gudoomiyaha guddiga khubarada ee dastuurka waxa sidoo kale halkan fadhiya waxa isna caawa waqtigiisa qaaliga ah halkan nala qaadan doona Professor Axmed Cabaas Axmed oo ka mid ah isna guddiga khubarada aad baad u mahadsantihiin si aad uga soo qayb gasheen caawa waxa laga yaabaa in dadka qaar ay isweydiiyaan muxuu ku saabsanaan doonaa barnaamijkan waxaan idiin hayaa wax idinku cusub oo ah in laga guurayo qabi qoraalka loona guurayo qormo horaad wax la yiraahdo oo ku cusbaan doona hadda sida hore qabi qoraal aan maqli jirin laakiin waa habeenka ugu horeeyay la soo bandhigayo qormo horaadka waana ku soo dhawaanaysaan aniga magacaygu ayaan la Xuseen Cabdi barnaamijka ayaan idin la socodsiin doonaa marka hore inta aan u galin su'aalihiina qof kasto waxa waqti loo siin doonaa inuu su'aashiisa uu soo weydiiyo guddiga khubarada iyagaan uga jawaabi doono hadduu Allah awood leh ogolaado waxaan xusayaa in halkan uu ka socday tababar ay qaadanayeen qaar ka mid ah xisaabta siyaasadda Soomaaliya iyo saxafiyiin ka socda warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliya ka jirta marka ugu horeysa aan ku bilaabo qabiil qoraalka marba hadii laga dhawaajiyay oo aan idin sheegay loo guurayo qormo horaadka waxaana jira sidoo kale qormooyin soo socda bal Professor Jawaari ayaan weydiin doonaa waxa ay kala yihiin qabiil qoraal iyo qormo horaadka hadda loo guuray iyo qormooyinka soo socda intaba Professor ku soo dhaw mahadsanid bismillaahi raxmaani raxiim waa fursad aad u wanaagsan maanta caawa inaan idinkula kulmo halkan hori horaan waxaan rabaa inaan idin sheego in ayna u suurtagelin caawa inuu nala joogo guddoomiyaha guddiga madax bannaan ee loo xilsaaray samaynta dastuurka federaaliga Cabdullaahi Jaamac oo guddigii badankiisii xamar joogo oo ay ka shaqaynayaan sida loo dedejin lahaa soo saaridda dastuurka loo bandhigi doono haddii la yiraahdo ansixinta kumeelgaarka ah waxaan halka u nimid inaan idin kala qayb galno tababarada aad si isdaba joog ah u soo wadeen oo annagana faa'iido badan noo yeelatay kulamadii aan ku yeelanay xamar maantana ay hay-adda NDI ay soo qabanqaabisay in marata ay weli sii waddo qof walba ha noqdaan warbaahinta ama ha noqdaan axsaabta siyaasiga ah mustaqbalka oo hoggaaminta dalka iyo maaraynta siyaasadda iyo dalka u tartami doona si dimuqraati ah doorkooda ay ka qaadanayaan in aan idinkala qayb galno farxad weyn bay noo ahayd wayna noo tahay waana nagu waajib inaan idinkala qayb galno arrimaha noocaas ah haddaan su'aashaada u soo noqdo oo ah maxay ku kala duwan yihiin qabi qoraalka iyo qormo horaada qabi qoraalka wuxuu ahaa kii 2010 hori horaan guddiga madax bannaan oo u soo bandhigay dadweynaha si uu afkaartii dadweynaha ugu helo muddo 2 sano iyo dheeraad ayuu bannaanka yaalay dadweynaha waa ka doodeen yacni aaraa badan oo la tashiga dadweynaha marxaladii ahayd la soo maray ayay ka soo ururiyeen markii dambena guddiga iyaga oo 9 qof ka kooban ayaa loo magacaabay guddi khubara ah inay ka kaaliyaan xagga farsamo si aaraadii la soo aruuriyey dadka ay dadweynaha ay kusoo biiriyeen iyo talooyinkooda loogu tarjumo af qaanuuni ah ayay ahayd marka qormadaha hore soo baxday inkastoo aan dadweynaha loo bandhigin waxaa loo diray siyaasiyiinta dalka hoggaaminayay hoggaanka hadda u haya ayaa loo gudbiyey si loo ogaado
ayagan xaqooda loo siiyo inay ka soo bixiyaan ra'yigooda iyo fiirooyinkooda wixii dadweynaha aanu ka maqalnay oo lagu dhafay qabi qoraalkii hore inay nooga soo sheegaan wixii ay ka qabaan deedna in lagu dhafo wixii laga qaadan karo inta aan la geynin ansixin loo dirin sida qorshaheena uu yahayna oo guddiga madax bannaan ee dastuur samaynta iyo guddiga khubaradaba ay wada go'aansadeen waxa weeyaan in mustaqbalka dhow qormohoraadii oo lagu dhafay aaraadii ay soo gudbiyeen saxiixayaasha la horgeeyo ogaaley ku xeel dheer arrimaha shareecada arrimaha siyaasadda arrimaha dhaqaalaha iyo sharci dejinta si intaan la geynin ansixinta loo geynin ay u turxaan bixiyaan xagga shareecada iyo xagga siiba shareecada iyo dhaqanka xeer soomaaliga aanu leenahay oo odayaasha dhaqamada ay ku xeel dheer yihiin la horgeeyo iyo doorka uu ku leeyahay doorka uu ku leeyahay xeer dhaqameedkana in lagu dhafo waayo dastuur marka la qorayo ummad baa loo qoraa ummaddaasina waxay leedahay diin waxay leedahay dhaqan waxay leedahay xeer ay isku dhaqaan waa lagama maarmaan in arrimahaasi lagu dhafo markii intaa uu ka gudbo qormo kala soo baxaysa oo la oranayo qormada labaad qormadaas labaad oo ay ku dhafan yihiin shareecada iyo xeerka xeer soomaaliga oo dhaqankeena ah ayaa loo gudbin doonaa haddii la yidhaahdo ansixinta 800 qof oo ay ku tilmaameen lagu tilmaamay qorshaha lagu soo afjarayo xilliga ku meel gaarka intaa waxaan u malaynayaa professore way nagu filnaan doontaa dadka ayaan wax badan kaa weydiin doonaa arrintaasi professor axmed cabaas axmed ayaan isla fursad siinayaa oo aan aada ugu faraxsanahay inaan fursadan qaaliga caawa helno oo aada u sharxi doontaan dadka caawa halkan martida ku ah waxa ay ka qabaan arrimaha ku saabsan dastuurka kusoo dhawo aad baa u mahadsan tahay waxaa la yidhi kuley maahmada soomaalida waxaa ku jirta roob inuu di'i doono daruuraha laga gartay jawiga inay halka fadhiyaan xisbiya siyaasadeed waxay tusaaleynaysaa aayo wanaagsan halkan marka waxaa isugu yimi mustaqbalkii soomaaliya markaan saa leeyahay maaha inaan leeyahay waa xisbiya dhammaystiran laakiin waa bilow wanaagsan oo saadaal fiican bixinaya waxaa kaloo fadhiya muxuu ahay warbaahinta aada baa loo naqdiyaa laakiinse waxaan anigu hubaa haddaanay iyagu jirin dadka soomaaliyeed mugdi aada u weyn bay ku jiri lahaayeen wax badan baa ka khaldan wax badan baa bini aadan aan wax ka khaldanayn hadda ilaahun baa wax ka khaldanayn weliba iyagu waxaan qabaa inay socod barad ku jiraan sida soomaaliya oo dhanba socod barad ugu jirto hase ahaatee haddii aanay wax wanaagsan hayn xariga loo geysanayo dilka la dilaayo musaafirinta loo geysanayo cadaadiska lagu hayo looma geysteen intaasoo dhan waxay ku muteen wanaaga iyo adeega wanaagsan ay dadka u hayaan arrimaha marka laga hadlayo ee qabiil horaadka hadda soo baxay aad soo saarteen muxuu kaga duwan yahay qabiil qoraalkii inkastoo barafsan ku sharaxay nuxur ahaan wax badan kagama gedisna waayo horta qabi horaad maahe waa qormo horaad si ereyada loo kala saxo nuxur ahaan wax badan kama gedisna qabyo qoraalkii wuxuu kaga gedisan yahay xagga farsamada xagga qaab dhismeedka muxuu ahay uu u samaysan yahay qabyo qoraalka marki loo fiirso qaab buu u dhisnaa markii dib loo fiiriyey oo qormohoraadka loo gudbaayey waxaa la fiiriyey soomaalidu sida ay dadka soomaaliya siday dasaatiirta u samaysan jireen dastuurkii laga bilaabo 60-kii ilaa kuwii ka dambeeyey ilaa kuwii 79-kii 90-kii ilaa dasaatiirtii muxuu ahaayey
qayb ka mid ah Soomaaliya ee Puntland ama Somaliland markii intaas la fiiriyay qaab dhismeed bay lahayn qaab dhismeedkii ayaa la waafajiyay waafajinta qaab dhismeedkaas waxay wax ka tartay arrimo qaar kood oo markii hore koobnaa ama aan tafaasiil badan laga bixin ama kuwa tafaasiil aad laga baxshay oo hadda aan la gaarin waqtigii tafaasiishaas go'aan lagu wada gaari lahaa sida muwaadinimada oo kale to marka waa in la soo koobay kuwa kalena la fidiyay qabyo qoraalkii oo la hormariyay weeyo oo la hormariyay baan oran lahaa intaan u gartay dad badan oo halkan fadhiyana waxaan hubaa inay su'aalo badan ay rabaan inay weydiiyaan su'aal kasto aad rabtay inaad weydiiso gudiga caawa nasiib aan u leenahay inay nala hadlaan qubarada ah waad weydiin kartaan noocay doontaba ahaato marka laakiin barnaamijkan waa hordhaca inta badan waxa ku saabsanaan doonaa in laga hadlo hordhaca ku saabsan qormohoraadkan caawa bandhigii ugu horeeyay loo sameynayo qormooyin kale ina way xigi doonaan hadduu Allah awood leeyahay ogolaado yaa su'aal qaba oon ku horeysiya marka ugu horeysa horta waxaan u mahadcelinayaa guddiga khubarada dastuurka iyo guddiga dastuurka ee madaxa banaan waxaan kale u mahadcelinayaa axsaabta siyaasadda waan anigu ka mid ahay oo halkan caawa fadhida iyo bahda saxaafadda sidoo kale waxaan si aada ugu mahadcelinayaa hay-adda NDI oo fududeysay barnaamijkan inuu dhaco haddii aan u galo su'aashayda waxaan qabaa laba su'aalood oo gaagaaban oo aan filayo inaysan idin dhibi doonin sida aad noo sheegteen waxaa laga guurayaa qabyo qoraal waxaa loo guuraa qormohoraad su'aasha aan idin weydiin lahaa waxay tahay haddii loo guuraa qormohoraad oo la rabo in la horgeeyo golaha ansixinta dastuurka dastuurkaasna si kumeel gaara in loo ansixinayo aan aada horey noogu sheegteen imise ayuu noqonayaa waqtiga uu dastuurkaasi sii ahaanayo kumeel gaar waqtiga la ansixinayo uu kumeel gaar ahaanayo ma cad yahay waa su'aasha koowaad su'aasha labaad guddiga ansixinaya golaha ansixinaya dastuurka oo la rajaynayo inuu dhowaan ansixiyo marka ay dhammaystiraan ansixinta oo ay baasgareeyaan muxuu noqonaa maqaamka ay leeyihiin golahaasi siyaasiyan ama sharci ahaan mase sida arday xoogaa subaca dhameeyaya fanta sharuf ardi la leeyahay labada su'aalood aan qabaa waa mahadsantahay qofqof ayaa looga jawaabi doonaa si aysan isku raacin professor cabaas dastuurkan iyo qaabka aynu hadda u wareegayno wuxuu inoo tilmaamayaa ama hindisisu yahay 4 sano kadib 20 August sanadku markuu yahay 2012 marka laga bilaabo oo la gaaro August 20-keeda 2016 inay doorasho xisbiya badan ay ka qayb galaan ay dhacdo waa hindisaha wixii rabbi xukumay wax xukumayhin 4 sano gudaheed inay ku dhacdo sitaas u dhacdo waa inuu afti dastuur dhacdaa ka hor inta aan doorashadaasu dhicin maxay idin la ahaan lahayd imisa baynu ku qaban karaa markii laga bilaabo idinka aan ku soo celinayay taladii aan ka badhigno qof dad wax la weydiinayo oo iyagu jawaabaya dad tashanaya aan noqono qof ama laba qodo aniga haddaad i weydiisaan anigu waxaan oran lahaa 2 sano iyo bar kadib inay afta dhacdaa haboon say u dhacdo waa in la qaadaa tallaabooyin fara badan tallaabooyinka maxaa ka mid noqon karaa bal horta in la sameeyo ammaanka waxa ugu horeeya oo dastuurka hadda aynu ka hadlayno badanaa waxaa laga hadlaa qayb ka mid a laba qaybood buu ka kooban yahay laba qaybood markaan leeyahay qodobka ugu dambeeya cutubka ugu dambeeya oo cutubka 16-aad oo ay magaciisu noqon doono hirgelinta dastuurka wuxuu sheegi doonaa laba waxbaa ugu muhiimsanaan doonaa dastuurkan markadii golaha uu ansixintu ansixiyo
wuxuu sheegi doonaa sharciyo fara badan oo loo baahan yahay in la sameeyo. Wuxuu kaloo sheegi doonaa hay-ado badan ay tahay in la sameeyo. Aftida waxay u baahan tahay sharciga aftida in la sameeyo. Hay-addii fulin lahayd aftidana in la sameeyo. Sharciga horeynaya marka. Waxay u baahan tahay xisbiya inay jiraan. Waxaa loo baahan yahay sharciga xisbiyada in la sameeyo. Marka anaga kolay qorshaan oo dhigan inaan u soo bandhigi doono dadka iyo geedka ah. Laakiin balaa waxay ku fiican lahayd inaanu kolay aan wax filayaa. Waayo aragnimo waxaan u leenahay inta dadku muddo degsadaan sanadka u dhameeya in laga wada hadlo wixii talooyinkii iyo go'aanadii lagu heshiisay loo fulin lahaa. Markaana ay arrinta imaanaysa timaado ama in la kordhiyo maamulka markaa jira ama in cid kale timaado. Aytoonka 4 sano haddii saa in ka noqoto khasaare badan baan la kulmaynaa. 4 sano ma aha 4 sano lagu cayaari karo. 4 sano waxay 4 sano oo loo baahan yahay. Sanad maaha, bilbil, maalin maalin, saacad saacad in loo fuliyo arrimaha uu ina faraayo dastuurku. Marka tan ah aayaha uu yeelanayo golaha ansixinta dastuurku waxaan u deynayaa Professor Jawaari. Laakiin ay bal aan isweydiinayno ama ka fikirayo in markan isugu nimaadno 4 sano kadib waa inaynu yeelanaa dowlad aynu ugu tartanay xisbiya badan qof walbina uu codkiisa ku riday oo uu ku doortay si xalaal ah oo qarsoodi ah oo xor ah oo aan jajuub iyo musuqmaasuq lahayn. Doodaha dadweynaha way badan doonaan oo way saxiixi doonaan hadduu Allah awood leh ogolaado. Marka Professor Jawaari, arrintii jawaabtii su'aasha kale ee uu caddaynta Professor Cabaas waa dhammeeyey, laakiin mid baan rabaa inaan caddeeyo kaliya inay noo kala soconaato. Golahan ansixinta dastuurka ah ansixinta uu sameynayo waa ansixin ku meel gaar ah, laakiin dastuurka ma aha ku meel gaar. Waxaa ku meel gaar loo leeyahayna wax kale ma aha. Waxaa weeye markii aftida uu maro ayuu dastuurku yahay mustaqar. Marka golaha ansixinta dastuurka wuxuu sameynayaa ansixintii dastuurka ahaa, dastuurku wuu dhaqangelayaa. Wuu dhaqangelayaa, waa la isku dooranayaa arrimaha uu codsaday in la fuliyo oo gooraysan, waqtiyaysan, muddaysan. Sharci hiblaayo waa inuu maalin hiblaayo soo baxaa. Hay-ad hiblaayo waa in waqti hiblaayo la dhisaa. Yacni 4 sano aad arkaysaan soo socota waxa weeyaan mid la xisaabtan leh, sharci dejin, fulin iyo garsoorba isgarab soconaya weeyaan. Marka saa daraaddeed dastuurka uu hirgalaa, laakiin ku meel gaar weeyaan. Tan hadda ay samayn doonaan 800 qof iyo dheeraadka imanaya waa hirgelintay samaynayaan. Hirgelintaas ay sameeyeen baa uu ku dhismayaa baarlamaankan oo xulidda ah. Laakiin kan ka dambeyn doona wuxuu u baahan yahay shuruuc, wuxuu u baahan yahay axsaab, wuxuu u baahan yahay hay-ado oo dhismaya oo fulinaya arrintaasi. Marka 4 sano sida Cabaas uu yidhi, 4 sano lagu cayaari kara maa, 20 sano kafa waa kifaaya weya. 4 sano soo socota waa inaan ku mintidnaa dalka kan, inaanu ka bixinno dhibaatada uu ku jiro, shacbigana goobta uu leeyahay iyo meesha uu leeyahay, caalamka uu ku leeyahay iyo sharaftiisa aan soo celinno waa lagama maarmaan. Inaan u wada duubanno waa waajib. Mahadsanidiin. Waayahay su'aalaha yaa ku xiga Cali Koshin. Waxaan ka socdaa Puntland, gaar ahaan Garowe. Ugu horreyntii waan salaamayaa Professor Jawaari iyo Axmed. Waxaan mahad ballaaran ujeedinayaa hay-adda NDI barnaamijkan soo qaban qaabisay. Waxaan sidoo kale salaamayaa xubnaha asxaabta Soomaalida iyo wariyaasha kale sharafta leh ee iyaguna ka soo qayb qaatay kulankan qiimaha leh. Su'aashaydu waxay tahay, Kenya oo kale tusaale ahaan waxaa la sheegay dastuurkoodu inuu soo maray marxalado kala duwan, inkasta oo marxalado soo maray, haddana marxaladii lagu xaliyay aragtidii khaldaneed ee dadku ay ka qaateen markii hore inay ahayd ilaa 5 drafti oo la iswaafajiyey
oo dhinacyo kala duwan oo dana gaar ah iyo ku saleenaya aragtidooda ay keenaan. Marka maxaa diidaya in prosesska hadda socda ee dastuurka Soomaaliya oo runtii caqabado fara badan oo hordhac la kowsaday lagu xaliyo in maamulada ka jira dalka Soomaaliya tusaale ahaan Puntland oo kale dastuurkeeda liyaahda keen ahlu sunno kale liyaahda dastuur soo sameysta galmudug Soomaaliland hadii wadahadalku hadda uu dhamaado oo prosesku uu fiicnaado keenna keena dabatana shantaasi la iswaafajiyo oo prosesskaasi la maro si caqabada looga gudbo maxaad diidaya guddiga ee madax bannaan ee dastuurka sameynta dastuurka federaaliga waxa loo igmaday oousan marna ka leexan karin waxa inuu soo diyaariyo dastuur federaaliga horta taa aan ogaan xataa haddii ay qabaan xubnaha ka mid ah guddigaasi ama guddiga khubaradaba ka soo qaad hadday qabaan si kale looma igman in waxa ay aaminsan yihiin ay soo sameeyaan waxa loo igmaday inay soo sameeyaan dastuur federaaliga federaalna marka la sameynayo laba siyaabood aa loo samayn karaa dasaatiirta waxaad raaci kartaa habka sida hindiya ay isticmaashay oo hal dastuuraa la samaynayaa dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ahba hal dastuuray yeelanayaan oo wuxoo dhanba meesha la wada gelina waa hab oo nidaamka federaalka loo sameeyo nidaamka kale waxa weeyaan dastuuro badan oo xubnaha ay samaystaan dowlad goboleedyada ay samaystaan oo xubnaha ka noqon doona federaalka iyo dastuur dhexe oo dastuurka federaaliga ah in la sameeyo markii habka ay noqoto waxa weeyaan dastuurka federaaliga ee heer qaran ah ayaa xukumaya kuwa kale inay la mid noqdaan harmonization waxay yidhahdaa af ingiriiska yacni dowlad goboleeda dastuurka ay samaysanayso waa inuu waafaqsanaadaa kan qaranka marka taasi waa mid dowlad goboleed kasta waxay xor u tahay inay samaysato dastuurkeeda isku maamuli doonto taa waxaa looga jeedaana in xukunka loo sii dhaweeyo muwaadinka jooga tuulada inuu u dhowaado oo dareemo ama ahaado si oo dhab ah inuu ka mid yahay xukunka dowladda saa daraaddeed laakiin kaa aada samaynayso waxa weyaan tan qaranka ah inuu ka mid noqdo waa middaa marka haddii aad tusaale soo qaadatay sida kenya oo kale la mid ma nihin annaga mar baan ka horumarsanayn kenya 89-kii dastuurka aan sameynay iyo kan hadda ay kenya samaysteen waa isku mid aragtida markaas waxay joogtay in maaragtaa heerka maanta ay kenya samaysatay markaasaanu rabnay inaan samaysano laakiin nasiib darro kacdoonkii baa dhashay ma hirgelin haddaba maanta annagu waxaanu nahay dal jirkiisa meel kastaba danqanayo ayaanu nahay waxaanu ka soo baxohaynaa dagaal annaka aan isku hayno gobonnimo annaka aan isu diidannahay cidna haysata male marka si aan bahasha aan uga baxno waxaan u baahan nahay awoodda dimuqraatiga ah inay ku soo noqoto gacanta shacbiga la dareensiiyo in asaga uu yahay talada qofka ay ka bilaabato uuna garto talada inay asaga ku dhammaanayso alla ka sokow talada inuu asaga dhihi marka saan uga soo baxno maanta hay-ad noo ma dhisna hanti ma haysano dadkayga wuu kala firirsan yahay kalsoonidii baa naga kala dhuntay kan dariska aad dariska kale ma aamino tuulada tuulada kale ma ku kalsoona degmada degmada xigta kuma kalsoona gobolka gobolka xiga kuma kalsoona haddii la yidhaahdo qaran baanu dhisaynaa mid walba wuxuu leeyahay aniga waa inaan ahaadaa taliyaha haddii kalena ma jirto kalsoonia u baahana inaan dhisno marka ma kari karno waxyaabaha qaarkood oo layska doonayo ma kari karno maanta waxaanu joognaa sidee baan u badbaadnaa qaran u noqonnaa dowlo u dhisannaa oo shacbi ahaan karaamadeen u soo ceshannaa marka halkaa inaan ka egno weyn mooyaane maanta ma joogto reer hibloow baan ahay anigaa kan ah ma joogto professor jawaari waa maadsan tahay professor abbas dad ku dari karto inkastoo aan rabo inaan u sheego waxaan rabnaa inaan muhiimadda siino qodobada xasaasiga ah ee ku jira qormahoraadka haddaad la socotaan marka aada taas kaalin weyn u siiya kusoo dhawo professor waxaa aada u fiicnaan lahayd dadkan filimada iyo tv-da iyo fursa waayo aragnimo badan welihii
لكن ملا شباب تسوحي السنة سهديل هدي مركز ما كان فرصة ماذا كجري هدي فين لقى ضوبي لها ملا شو سؤال لها مايا مايا نض أول فين سؤال ماها أرن كم إذا كلية فرصة ما هن كمبيوتر كشواري بام كشقيني يعني بيسك اللي أنتم بدن كمبيوتر شواري مرة بروح كجري كمبيوتر يا حفيز مليدين كمبيوتر ولا أنا هاي ونور بروح أروح في ساس شو شكله ويتاد ونور ده to go this لكن كمبيوتر كشواري بام كشقيني يعني يو كمبيوتر كرتو anyway وح كجري مرة ربا مرة ربا مركي تكس أري حرف القراية خاص وح مني ما يزدها دستور كل حدنك دستور كي تضباطن يسجالك دستور كي سجاشنك أحد يكون يلقاها قبل يقرالك دستور كي بنلان دستور كي سومالان دستور كي ساوث أفريكا دستور كي كينيا معنا هارمونيزيشن كلن عيسى ما هين وح لسكا مرين معنا أنا وحنا نوجد نمكا ريسيرش هان دساتير بدن لكن دستور كستو سومالي سميسي لغا سو بلابو كوني سغال بغل أفريكي برينسيبال سكي أوريه لسو ساري انتا صور دان وحي أهيد وحي كوشيرين مينيمايزد بي أهيد إلا انتا صلا فير شو قضب كاس وح مكا يري أما وح مكا شاغي أما مكا بوذي أما سيبو أوليغي قضب القوري شرين مشرين معناها هارمونيزيشن كسيدة كيو كالتو داتكا اسمار بعيا سعودة جيت كي أهنا ما أهين لكن سي حدنا قف مركي لا أركو حد محوها هاي قرم هرادنا أما جيت كي أه qodob badan oo budna waa laga garan kara budnaan ama Soomaaliland ama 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 sagaashanki inkastoo waxa ay dhaxdayay isku riix riix jiray oo joorno oran jiray oo kan budnaan baad oo oran jiray sagaashanki is dadka ma jecel shaqada adaa wax kasta qof walba farsamadiisa mugta dadka Soomaaliland waa la inay joogeen ama ay arintu ahayd charter isku ay fundamental ahaayeen waxa weey marna inta dad fariisteen marriyoon لكن سوى حجرة إيو أنت قرشت ضد سينيسي لكن وحنو ملينا هنا أرينا عقبها أو سواشان لحرر تاي مانا يصد دستور هذا كله داركتين وده ما ذكر ليه هين الصومالي وح كدعى وح لسكون مثالي كرما صومالية وح هذا قد دونا كدعى وح يبا وده ما ذكر هذا صدى أفريقيا كله ووده هذا قرن مقا تاي ستة سنة ما رت ورقة إنجليزية لكن صومالية كنت سنة كهرة يدو حرة هيد أيام ما أنت هلكني جوك تاي وح وح ما يكدعى سيسكوا في جنسة والله ذر وحوي بنعمل كهاد بهانكي سميشو إسكارسيوي هذا هذين اللي راحنو محوها هاي إلى أنه مرة دارك يوروب أما جيت تلابين كي سو مرين أو إلى أنه شم بقولوا سنو عن سجنو إلى أنه جهر مجارين ولقين هذين وين وجدنا بين العين إن لقوا براري أو لقوا لذين هنا وجدنا aqoontoodii way aragnimadoodu waan hayna khubaradoodii baa joogta inagu binaadan birnay waan soo gaabin karaa waxa dad boqolaal sano iyo qarniyaal iyo kumanaal sano ku gaareen 4 sano wax badan bin qaban karaa dadaalo marka inaga oo meeshan is dhignay ku xaday waxaan keenay yahay inaynu maxuu aha rag talabay cir waa tori kara taa ka laba jeer gabay anoo yar baan maqli jiray moogtay waxa hadda waa la tolaabo oo hadda waa la sameeyay marka waa la yaab jiray koowde ومرابا هذا بنان عركال شيء جلوبال ومن كي واحد وما بشرت أكوده لكن سبنا آذن تشذي إنه هرمر سمي وهر سمين كلا هرمر سؤالها يا نقول يا عشان قبل وحوي وحال لسوعنا إن مقرن نيسان ولا شيء يعني ميديا سي كشرتي لستور كإنه مقرن نيسان خلافه يو شرع عده إن على كتاب القرآن كي السنة ده أرنت أسرب مقرن نيسان إنه ولا بيانه شرع عده خلافه يا marka aan maqlo muranka qof markuu maqlo uu muslim yahay oo leeyahay waxa aad sameynaysaa shariicada ka soo horjeedaan laba su'aal baad isweydiinaysaa su'aashaas qofku weydiinaya fahamkiisa shariicada inaad adiga baad isweydiinaysaa moqtay understanding ee shariicada baan marka u soo gelinaa inaan waafaqin qodobka ugu horeeya arrimaha socialka ah arrimaha geli kara muranka caqiidada mid walba waxa taala provision ah wax kasta oo shariicada ka soo horjeeda ma aha dastuurka sharci kasta iyo fal kasta oo shariicada ka soo horjeeda waa qeyra dastuuri
دستورك حتى مرك اللي قال الله يسدو شرعية ذا وقصر ريو عد وحوي وحي كب حسن شرعية ذا وحي كب حسن شرعية ذا كريتو دستورك أياك عن سرين تلي أود مرك اللي قال الله يطلع ذلك أود إيه بوحي كب حسن ترى ذا أياك ذات كلي بروي هي مرك أندرستاند كي يشرع هذا مرك أنو إسكور السنوي ولما جواري وخبير كي هيو أقوم بدنو لي هيو حرب أهانجري إنتان هرتك يتكي نقره أقوم بدل إيو محافظي يجيت كي مكتهد وحب هل وحبان نفرن موافق سنة شرع هذا بس موافق إيش وانك أنا مسوي هذا وحرب حارن تمية إن الحرالين وحرب وحرب حرالية إن الحرامين وحرب حرامين إن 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 الحر إن الحرامين مبدأ وحين أنت هك بحسن إن البرلمان يعلنوا إن أفرسنا اسمهم له إن جودي دور شيء يعلنوا إن ترتن قالوا بلا أنا كل أقوم تي إذا دين تؤاد شرع أذ ما بدنا طبعا وأذ ما هي سيدة شواري وكلا تام علم الدين ته لكن أنا أقوم تن بدن وضد بدن وجيت كأه أوله هدي كتاب القرآن كأهبا دستور أه جيت كأه waxaan u maleynayaa gafka ugu weyn oo loo geysan karo kitaab quraanka inuu ka yahay dadka hadlaya barlamaan 350 ma yeelanayna 4 sano mar baan is dooranayna in lagu simo quraan kitaab quraanka iyo sunnada nabigeena nabad in xariis ha ahaato korkiisa haate waa joor falka ugu weyn ee loo geysan karo marka hata ereyadeena iyo inaynu maqan kulayda anagu waa hadaan gafnaa laga raali lahaado laakiin anagu waxa la tahay كما سور جيده ووفقسين هاي لكن مجال بدن أو نولش أه أو هنا نشدورنه هنا نحس بيه السماء يسنه أو أنت صور المباح أتهاي يا ما هاي بناء كي ربي وحده خليفة في الأرض سما مكان وانت كرتو مبصر جواري قدر دونا نحن تم كذا وجيه آه. موافق سيني هاي شريعة الإسلام كا حاسك جر ورك شيء جيرو شريعة هذا غير مرسين هري هران وحن جعلان لها إن تفنيشن سكر عن حيت هاي شريعة شرعنا محوية هذه أنت أم فهمنه مركوان ونقانا مشا وصعون لكن هدي اي تهي وحان لان مجرت اي مفضان ان لغو سو كوضو وورير عالم ما ايهي او شريعة دا كوما دوديو لكن كوتيشن اما ديفينيشن او سمي شيخ الاسلام اما ابن تيمية نكال ايراد او علماء دلنا اسكور عسان تهي وحو ديفينيشن كو سمي شريعة وحويان وحي كتابك الله كويا الله آيات قرآن كسود دريشي هي حديث أن لسكو هاي سنة صحيحة وحي كويا الله وعلى الراعة كهريمات ماله والشريعة سؤاش اللغوة الرئيسية وحي تيمحا الشرعية شرعي وحاء وح الله وحي أنك بني آدم أنكوه الشينو oo soo jiidaya danta guud iyo maslaxada guud ee ummadda reebaya wax alla wixii fasaad ah oo halaynaya ummadda u daran aan ka hor imaanaynin aayad qur-aan iyo xadiis waa sharci waa mubaax waa lagu dhaqmi karaa haddii inta aan fahamno maslaxada soo jiidideeda fasaad reebideeda شريعنا الله غور إيمانه والشرعي مركز ساد درادت أي أن أوران كرا دستور ككمسو هرجي الشريعة ده قدر بس كجرا دستور كأوران أي والشرعي وغوص الرئية دلكا السويدين تبع النقنيسة محاس الرئيسي مش شريعة ده كسرية معها شريعة الرئيسية دستور waxaynu ku sareysinaysaa inuu waafaqsan yahay mar alla markii ay timaado arrin shareecada ay wadado dastuurka wuu rakuucaa yaqdac waa la iga weynyahay ayadaa iga weyn saa daraaddeed u leeyahay lama soo saari karo sharci kasoo horjeeda shareecada ama fal maamuleed kasoo horjeeda shareecada h
هدي له صوص صاره ووح كم الجيران بورانيه فقصاد رات فقرة داعية داو حوين ركوعي وركوعي وصوص ليجاي وين أو سريسين تسين يساسو سوما علي هوك باق بصدي أما هلاك وين إن هداد كذي كدعي دوني ده هيلا من أوهات كوعوني ميالك استبا كلا هلو غيدا أنولين هاب كيد لحين سوهم هم الديدا أيشان الندي كوه القمين هرب الله إيدي أن هاي بدي ذي دمان لقو بها ساسين أو أنبريا ده هي أداها لقاها وين أنين أي قعانت أون هورساتا وحلاق حمو هذا عرب كن يسجال بقول إيوه لحي يسجاشن كي ما سنتين نوحان أمهد علينا يا قوب الرضا ما أنت سوء دي الرضي سوء مالي بدن محان كرادا إيشيك رادين سؤال كان صفر است نوحان جعلنا هاي دستور كان كت قبي قرالك الله بدا كن إطمان كسوب بحي وحول لكو سدي عقاب بدن سيدا أقنا waxa ka dambeeya tiradeen hadder la wada in qormahuraad waxyaabo badan ma taqaanaa ii sheeg dadka ay ka muujiyeen walwal ee ku jiray qabyo qoraalkii in hadana dadka ma wada arkin qormahuraadkii ma wada arkin marka waxaan rabaa meelahi ma taqaanaa ii sheeg in mugdi ku jiray in sida xuduudaha oo kale waxa la ilaahay qabyo qoraalka waxa ku jiray dadka Soomaaliyeed lama qaybin karo laakiin xuduud iyo wax iyo mantaqana lagu ma faahfaahin aan mid kale waxaan rabaa in asxaabta siyaasadeed aan waxaan maqalnay asxaabta siyaasadeed aan qabyo horaalkii wixii ugu jiray qormo horaadkan xanna soo gaartay qodobba laga sii saaro qodobka 4tan waxaan ku raadaa 9aad 8 4tan 8aad 4tan 9aad konton konton iyo ku waxaad yahay mantaqana in waa waa laga sii saare aan qodobadaas wax badan ay ma taqaana dhigayna asxaabta xisbiyada ka hadlay waxa la yiri dib loo dhigay qaar koodna waa laga saare asxaabta siyaasadeed ka hadlay marka waxaan rabnay dastuurkan inuu u gudbo ma taqaana asxaab siyaasadeed shaqeynaysa fakad marka aan waxaan jeclaan lahaa qodobadaas in ma taqaana ay nalo faafahay aan mid kale aan rabo ma taqaana aan dastuurkan qodobadaas maxaa kaga qancin kartaan dadka maadaama markii hore magacyo kala duwan ay u bixiyeen waxa loo baxsay daltuur dastuurkii dafada saarna wax noocaas amala iyo markii su'aasha kale aan rabo waxay tahay aan janiska ay heystaan ergeeda ansixineysa intuu ma taqaana la eegay ma heystaan koobi ma helaan ay waqti ku filan ay ma taqaana isheg ay wax ku ogaadaan ان قولها انصحنت او كليميا مسو وحو ديدي كران افكت ان كو بلونو كو حسبيه ان كو بلونو سوماليا وحي واي ارغنو ويالاتاي مده كوبان دنا عمر كلف كيشو ما كوبنان واي الى 43 دي مركي ليغدو بلاابتاي كو ماركا كهورنا وحا جيري جمعيادو با جيري ila lixdin sagaalkii xisbi way jireen mararka qaar kood markii socod baradka umado ay u qaadato inay tahay wax xun aan loo baahnaayn dibteeda leedahay Soomaali badan waxay isweydiisaa 86 xisbi baynu lahayn hadda weyn baa joogta waxaan jecelnahay inaan weydiino inta xisbi hadda Kenya ay leedahay democracy kaliya ay haysto na aad u fiican yahay runtii 134 iyo 143 ma qaan hadda inta xisbi registered ahay doorashadii ugu dambeysay marka ma aha the problem ma aha waxa bini'aadam maxayse Kenya ku hormartay xisbiyada ha jireen waxay sameysteen coalition ama midow ama isutag si ay u geedkeeyaan moogtahay anaga markaa waxaan xog saaray markii aanu si qabyo qoraalka u sheegay anana aan si kordhinay inaan faahfaahin badan ka bixino xisbiga wuxuu yahay xisbiga waxa laga rabo xisbiga waxa ka reeban xisbiga sida uu diwaan gelinta u sameynayo dad badan ma aha saxayaash kaliya dareen badan baa jira oo ah faafahintan farac badan waa lagu
والغوريريا سو غابي سو غابي سو غابي بدن باجتا ان كان انس حياش كليه waxaan sidoo kale cadeynayna waxaan xura oo ku saabsan marka meel ka saarto farsamay qaanku asaga yaqaan suu guriga barku dhisaayay albaabka halka bedelay meeshu ka xoojin la asaga yaqaan way ku jiraan contentki nuxurki muxuu ahaay xisbi ku dhalan laha way ku waa wax way habad laga ma tagin ee ma ku darsado professor laakiin ma la soo jeedin kara xisaabta hadda siyaasadda meesha jooga afar sano soo socota kaalinta uga banaan dalka maxay tahay ma arumay ilaahdan afar sano soo socota hadda uga banaan tahay hadda waxa uga banaan in ay saameyn ku yeeshaan horta hadda dastuurka hadda internet ku jira meel uu ku jiraa isla inkasta qarsoodi ku qoran tahay hadana ma aqaan celgelis anuu ma aanan gelin horta by the way uu ku jiraa code inay hadda golaha ansixinta dastuurka kaalin weyn ku yeeshaan inay isweydiyaan su'aasha ah dastuur la'aan xisbi ma jiri karaa deen markaa waxa imaanaysa war hata aanay meelo qaar ka ku sulugsan yihiin xog inay saaran ansixintiisa ilaa wax moogtahay janis beddeladna waa jiraa arrinta ku saabsan golaha ansixinta dastuurka qofka markii xogaa markii laga damayo ma dhirin karo moogta ya markaa waa dhici kartaa in ay si kale erag hadda aan leenahay si kale soo baxaan la isku leh hindisaha hadda jira iyo qorshaha hadda socda waxa weeye inay ku yeeshaan kaalin wax ka bedelida iyo wax ku kordhinta geedka taas ruuxeedu kun qof runta aan isu sheegno kun qof oo arin la dhaxdhigay adoo ula jeeda inay wax wanaajiyaan haddana waxa xumeyn karaan laakiin kulay talada iyaga iskale janiska ah inay yeeshaan inay helaan professor abbas aad u mahadsan tahay professor jawaari arrinta xuduudaha oo ka mid ah su'aalaha walaalkay idin weydiiyey xuduudaha badanaaba dastuur hadda qoreyso waana la sheegi karaa waana laga aamusi karaa laakiin dhaqankeena dastuur samaynta soomaaliya intana soo martay ha noqoto kii 49-ka ha noqoto kii 60-kii 79-kii 90-kii axdiga ilaa maanta mid sheegay ma leh arrimo ayaa la xiriira siyaasi ah arrimo ayaa jiro oo loo baahan yahay in si nabadgelyo iyo xallin lagu sameeyo himilooyin baa jira shacbiga uu leeyahay oo maanta aan xaq loo lahayn laa annaka walaa idinka walaa kuwa kale shacbigaas alla ka sokowa uu shacbiga leeyahay inuu go-aanka gaaro duruufaha jira in lagula socdo saa daraaddeed looma baahna waana lagu qori karaa waana laga deyn karaa laakiin in laga deeyo in laga daayo ayay ku habboon tahay maadaama dhaqan ahaan aan u lahayn in aan arrimaha la sheegin oo ama dastuurka aan lagu sheegin laakiin ay noqoto hogaamiyeyaasha dalka iyo hadba siyaasiyiinta marka maaraynaya arrimaha dalka ay mar walba si nabadgelyo ah ay ku xalliyaan ayaa loo baahanyahay duruufaha maanta lagu talinayo waxa weeyaan in loo daayo jiilalka soo socday hadbase isu bedelayaan iyo loo xallin karaa in loo daayo ay ku habboon tahay sidaasaana ku soo gaarnay dadkii oo nagu horreeyey dhisidda qaranka soomaaliyeed mana habboona inaan shacbiga wax uu leeyahay himiladiisa aan kala wareegno haddana lagu habboona dastuurka inta wadan saddexdan sano lasoo dhaaf wax badanaa lagu murmay oo waa ka warqabnaa soomaali ismaxan mooge idinku xataa isku fikri kama aydeen arrimaha qaarkood waayo idinkii laftirkiinu gobollo ka kala gedisan ka yimid waana normal sababta laydinku ku dhiba inaad kala bedelnaataan marka waxaan ognahay arrinta caasimada inaad aada ugu muranteen oo disputeskeedu uu muddo soo jiitamay qaarkiin oo dhahaya caasimadu waa wax yeelanaysaa maqaam gaar ah rijinkuna wax kaloo noqonayaa oo kisbanaadir waxbaa la dhihi karaa qaarkiin dhahaya xeer gaar aha loo yeelaya maadaama hadda final ay wixii yihiin oo gudbinaysaan buuggii
مقامك عاصمة أدكتان أنت الصومالي كنت تقين ما وحبا كبدلا مسجد دي باوديسي وانت كالهادو من شيء قدونا وانا إذن كالرومانا نقول تلقى لها مركلا صدح الرماد ومهمة أمان راح أفر الرماد ومهمة وحن سوجي ذنني أما سوجي ذننا أما قرما خرادا قعد إن لو دايو فرسمو هي أدو دستورية أو كسم يلا تشي يو دراسة برلمان كهاتر دالم دورانا أسو تشيدية تلوين كسابسن برلمان كاسونا كسم يو شرعي أرمان محاكم ده مواطن ماذا وكو تان لباد وحوية هدي دلكم مركا فدرال ما دام وسو جوار الشيء أنا دستور فدرال نودري دولة ده حملها كان غناية ترى ضوضة إيه حدوده هذا أنت نغناية أنا وحي نقول نقطة أرن أنا قوانك قاري كارين أما قد فرصة ما قوانك قاري بهن وباهن إن هاي أد لو سمي قارة دراسة كسميسة تدخل تشكو سميسة وحكا ليتو أو آن نري أو سو جيديني أو دستوك شيئية تيرادة حبناها قولها شعب كرسمي آه dad badan way ka warhayaan oo waxa jiray in bagaati waxa la leeyahay waxay ahayd 275 garow principles waxay tiri 275 waxaan isweydiinay ma yoo soo socda am kaan mid yarbas arima way nu soo socda waxa aan iri marka in ay tahay waxa fiican in la yiraahdo sharci gaar ah oo baarlamaanku ansixiyo oo loo dadka horta tirakoob in laga sameeyo in la gooyo tirada imisa qof baa u baahan xaq inay yarato barnaamij inay yarato arinta afraad waxa arinta caasimada arinta caasimada saddex option baa ka jiray option kasto la qaato waxa noo muuqatay inaan isku raacin sida darteed waxa lagu soo koobay koow horta bal caasimadu inay Muqdisho tahay oo loo yaqaan xamar أنا ضد بدن إليه عاصمة هلا جور جي حمر لكن سي وحنا نذكر عني أو مقال نقطة عاصمة عاصمة نماذج حمر إن أنا مرنجلين مخان كإيران يسوع أما منصب كإيران يسوع ذلك اسمه يسوع فدرال كا دور أوبشن باتشري وحنا كسر كوبنا إلى نقطة إن أنا راح نشرع قارة أو برلمانكو أنصحيه أو ليسوي ماذا oo laga wada hadlo inay keenayso maxaan sa u leenahay anaga dhaxdayada muran kama jirin taa aad ay gudoomiye anaga dhaxdayada caasimadu waxay noqonayso markaan ka leen markaa gudiga maxaa farsamada qabay qoraalka iyo markaan isugu nimaadno shirka oo dhan moogtay muran kama jirin laakiin waxaan ognahay inay jiraan saddexdi option ee qabay qoraalka soo jeedi inay wada jiraan saddexda iyo si kale noqotaba in sharci loo daayo in sharci gaar loo daayo lana fiiriyo magaalo madax dalkii oo dhan noqonaysa watiina in ka baabisa dowladnimadeenii magaalo madax dalkii oo dhan noqonaysa xamar waa ci qayb kulay dadka inagu waayna waxaan geed keen jiray xamar waa ci qayb jirjir baad ka gali xagee waa buuxdaa ba moqtay magaalo madax dalka oo dhan noqonaysa inay naan mar kale to ku noqon weeye talada marka inaan ka baaran digno sida maqaanka yeelanayso awooda khayraadka dalka iyo talada iyo awoodaha dalalkan Yurub hadda xoog waaweyn waxay ku xogsadeen wax kale maaha maadaama ay dhexdooda ka dagaalamayeen xuduudaha xog saareen hor yaraan talyaaniga xog isna xog Faransiisku xog isna xuduudaha Ingiriis
ساسا مركز أي كوبد بعد يدلكي ولا إن أودهن يخيرت كلونا عاصمة دكاني مركز ويا رجلنا راسين عن كقادرنه ما هو هاي أنا جو واحد كبحيدا شك بركض إن ريلاكس رجلي يا شكل في عنا مركز دستور دستور دست برلمان هو أنسحي ورسالة لوسة ما يبقى كجوابية أنا أقول لك way hadii la yiraahdo ma noqon doonto kuma filan umaleynayaa anigu ka baxay ee muddooyada anigu waxa way dastuurka farsama aha inaan sameeyno aan gudiga IFCC u wareejino laakiin IFCC alla ka heshiis baan yeelanay inaan wada sameeyno oo aan wada diibno ayaan heshiis ku gaarnay koob markii aan kana magacaabayba xilkayga waxa way inaan u diibno qoladan ansixin doonto golaha ansixin doona إن الأوريجن جريتانك إمسو جاريا وحي كحانا تاي برلمان كأسو حدو يرى وإذن باحنا يهوشي سيوضا وما فلنتي يوحونا لقالا إيو هرقلنتي سيئرا نوا ميت أيها تلاد له أما النبات قليو إسكبحا رالي أهذا لكن إلا أدوبشن كي أما إلا لقا قدومينا يا لقا أنسيحنا إيو waxa ila hadda warqadaha oo rasmiga aan hayno waxa weeyaan ila laga ansixinayo waa jiraysan wixii ka dambeeyayna waxay jirtaa baarlamaanka cusub oo la sameeyay haduu idin baahdana oo adeegyini howlad haysana u baahdana waa wadaysan haduu idin baahna cid kale u keensanay intaasan ognahay anagu ogaalkayaga ama anaga rabitaankeena wax u micno leeyahay wax u micno leeyahay ma jirto laakiin anaga waxaan degdegsanaynaa waxaan degdegsanaynaa mar un mar taa xilkan مالين كلا وريقا ايه نغطها ديابي ده نعم ها غور مهوراتك واح كلاماها غور مهوراتك هدان كاقي جواب وحاويان كان هذا الصباح ايا وحو جريا سدح بري كلي وجريا وحانو لو قلت لقلي سيد قولان او خضروا الشريعة ده ايو ترحان بحيان مركي ترحان بحيان وحي اي كدرين باللقلنا مركي اساقو الشريعة دي وحينا ودن تهي ayaa golaha loo geynaya kaas waa final marka kan ugu dambeeyay soo baxay waxa weeyaan kan markii golaha uu ansixiyo ayaa final marka qor mahoraadka marka lagu leeyahay waxa weeyaan weli ma dhameystay waa first draft second draft saas uu ku soconaya laakiin kan ugu dambeeyay soo baxay waa midkii ay ogolaadaan ansixiyaan golaha oo wixii ay ka bedeleen la geliyo baarlamaanka kan lagu dhisi doono waa midka oo final kan noqonaya magacii waxa yiraahdaa Safiya Maxamed Cali waxaan ka socdaa asxaabta siyaasadeed waxa markii hore halkaan ka salaamaya qabuuradan hor fadhida ee xisbiyada siyaasadda iyo baahda saxaafadda bacda salaan waxaan qabaa laba su'aalood su'aasha horeysa waxay tahay waxaad noo sheegtay inuu qabmi qoraalku uu gabagabayay haddana shacabka uu weli dhalinyaro badan fara badan uu qabo marka shacabku dhalinyaro fara badan qabo dhalinyaradaas ma ka saarteen haddii aad ka saarteenna maxaa noo cadaynayo mid labaad waxay tahay gabdhaheena 130 ayaan baarlamaanka ku leenahay sida la sheegay ma ku cadaysay qabyo qoraalka inay gabdhaha 130 leeyihiin haddii aad ku cadayna waxaa idinka codsanayaa inaad ku cadaysaan si ay mu'akkad u noqoto sababta looga sheegay marnaba kuma jirin laakiin si waxa jiray talooyin aan dadka soomaalidu weli go'aankooda gaarin aan ku dadaalay inaan dhinacyada badan fikradaha ay qabaan aan helo si aan ilaalo ahayd meeshii isugu imaan kareen aan arrinta ku soo goyno ka soo qaad muwaadinimada muran aad u fara badan baa jiray 5 qodob meelahaasay ahayd markii dambe waxaan markaa mas-uul ugu baaran degnay oo aanu helay macluumaadkii dadkii ay yiraahdeen inaan hal qodob ku koobno
inta kale lagu soo kordhinayo in noqoto in dastuurka Soomaaliyeed muwaadinka Soomaaliyeed hadii uu jinsiyad dal kale qaato inaan lumin intiisa asalka ah Soomaalinimada ah laakiin jinsiyad sharci ahaan loo daayo sharci gaar ah oo ansixiyo maxaa tusaale ahaan baan u soo qaadanayaa muqtada xagga muxuu ahaayey haweenka saamigooda haweenka saamigooda ogosto markii la gaaro ogosto baarlamaanka soo baxayo waxay ku leeyihiin 1300 qodobka 16aadna waa lagu cadayn doonaa inay 1300 kaas leeyihiin oo lagu cadayn doonaa laakiin se booriga guud ee dastuurka sharciga doorashada ayaa sheegi doona sida saamiga iyo dadku u kala yeelanayaan iyo tirada iyo xubnaha soo noqonayaan waa xisbiya badan baa tartamaya qof walba codkiisu dhiibanayaa haweenku dhinacooda ay kiilana 160 baa lunahay hadday haween ka muuqataa marku wan maa codkii ugu badnaa iyaga haye gabdhaha ugu rideen ya gabdhaha ugu rideen waqtiga gaarto waqtiga gaarto qodobka dhexe waa sheego dhalinyarada حقينا لغا شيغاهيي وحان قبني اني اذا هايستو فرقلين دبدا يقودها ان سيدا ستتسيد وحي لدونا هايي عادنا وكامل لنا لغا باحي الحمد لله ارتو حويا نسيب وحان اويا لاني ان كوح اسكو حيران ان انا نحي هن نقضان قلدان قلدiga مدح بنان أما هن نقضان خبرات إلا إيه حدنا لما نوحي فهم سيهن بلان إنكو قادية وحوين إن أرنتان لوحي الساري آخرية الدنيا إلا ذا كل وحي فهم سيهن أرنتان إنو مدح وين برلمان رئيس الوزارة دولة قبلات وحو لنب إنو كوية هاي وشعب يقوليها الله كعبسي موياني أرنتان سي إمارتان ابن آدم أما هذا هذا محمد وواد إن اللوجه هي بديسا إلا هير واجرتا مرر قاركوت أورور جرا أو إنترناشيونالا سيدا مثلا أورور كا هيومن رايتس أما حقوق الإنسان كا والله تشانيسا وايو صوماليا معها مت كل جد مير كوكو قانتا عالم كبير لنا قميسا والله تشينو عسا واجرا لكن فرق جيلين إلا إيه هذا guddiga uu ka adkaystay mana la soo faragelin mahad ilaahay maxamed axmed mirwaaq baa leeyahay professor halka yimid ee fadhiya waxaan weydiin lahaa hal su'aal oo ah yaani rajo intee leeg ayaad ka qabtaan in shacabka Soomaaliyeed ay taageeraan waxa hadda aad ugu magacaawdeen hormoqoraalka maadaama ay hore ugu jahwareersanaayeen qabyo qoraalka ayagoo ka aaminsanaa fikrado kala duwan ee ka mid tahay in loogu daneenayo wadamo shisheeye oo dana gaar ah kala Soomaaliya maadaama uu ay tahay shacabka Soomaaliyeed nambarka lagu qiyaaso 10 milyan wadma santiin professor wax laga yaabaa dadka qaar inay isweydiyaan idinka mas'uuliyad aan saaran oo wax la idin diray arintan inaad ogaataan dad Soomaaliyana tihiin laftiina waxa tihiin dad ubadkoodii iyo dhuriyadoodii raba inay Soomaali ahaadaan Soomaali ku noolaadaan xaqiina haba yaraatay ma jirtaa waxa isleedihiin alle ilaahay Soomaaliya kuma haboona qodobkan waxa ku horeynaya jawaare dastuurka aanu qoreynay qabyo qoraalka aan ka soo qaadeynay oo aanu gudbeynay qarbo horaada xilkayaga wuxuu ahaa inaan dhageysano dadweynaha waxay qabaan waxyaabaha u dhaxeeya labadan dastuur qabyo qoraalkii kan hadda meesha uu joogo waxa weeyaan kan hadda soo baxaya waxaa ku dhafan aaraadii iyo talooyinkii aan ka dhageysanay dadka ayaan u tarjunnay luqad
قانونية. مركز هذا عدد أنا كسيد عنو قبنو حويان إن الله إنتي دن واحد صومالي وانو قرني وحكلو أن أبا هن هاي وحيت هاي إن ورباهنتا أحزابتا أضياشا علماء الدينكا يعني لما نقيبها بلشدة إن إنلا إيقان أي رانا وحان مهبونا هلقا بحيو سببتا هاد الله فري بإلا أفرسان وفرنانا يو وحكا بدل ديسا وحكا ميدا إن ماركتا قف إيو قد كلي أن لغو ريبين بلشدة أولان إن هشيس كيد أول نقضاء وحكو كرديان أي لغو دان ليها لكن أغال كييغا وما هيسانو إنه جرو قلب عن أفعنين أيها أرير بكتريا ملاوح فعان الهيد قلت أولويا لو ينصوا بحياة وحي خلدوا كتيرون وكسار الدوما هل حوق مسارا دستور كوفي عن دوليد هدو جرو أسان دادكي أهبونا إفرن لها أنا قعنت بخوان أقول نقول يا ورقات كما قيد سنانا أيها معها ورقلا هلك فيها موتة جيت كموتة ورقة على حبرة مرحب مسارة دكتي كوه بونا لها وضعت وها وريلي ربي واحد الفلان إذا أنت نكر كرة ترد ودي منه تام تام سرعة كرة صح وحن كسر على حزب الدي بي إس وايد السلام يا قبرضة يا دمار متشرف تكسر قيب شيء عاوه هلكن سلامك بعدي قبرضة وحن ويدينيه سؤال بدن أن نقصو دحنا ونقضة حزب أهان أما شعبك الصومالي دحدي زكوسو النقضة جرا سؤالها سي ويا عاوة فرصة أن هلني أنا وحكوا أن النجا أيق ميسن هل سؤالها سي وحك كم إذا كل سوني آت وين مكو قبان دستورك ويا حكتي س أي كير وحنا قدرتا إزديد شفر بدن أو جرو وان جرو تو قال كعيو أدس أبابا قدي جهره اللي بدلي بارلمان كان كله قريب سنة أستجن نعكلت هاجن وذي أشي نقدر كله كيني قدي كله اللي هو عن صحينا جديد بقولي لباتني إيشنا فرقين بنان كواي للي هاي دتك أنت بدن صومالي ذا كل سوني بوحدك وما قبعة وحن آد أم هذا علنا يا خبر ذا معركتي هرتي ذا فرد ذا بروفيسور جواري إيو عباس جهدي بدن إيجليين وحنن إذن لا يهاي أنو وحنن هاي أصحابتي سياسية وحنو كتر جنا بالشدة أنت هذا بدن وحن وحاليري وحا جين هذا شيء هذا الله جب عشها كبر يسوي كان كله أحمد السوالي وفريسان أنا وحن فريد هذا مناليا مناسبة دمورات نشرفت عليه إن أنا راهنو مرعيا إن الهانشين باهدو ويهدو لنو بحيز وحان الهانشين دادك قبكوينا دادك قروح لبقما دادك سرقة شادة لها مرعيا وناك سنبينو الهانشين هادو حان نو بحي دادك برعادة دادك أرقى حسادة دادك اسم مرعائي وحبي سوء قوين دادك وحبي شيسكو أهين معاسا شنو نوبحي معادا انو ترترو وي فرينتا كليا انو سفرك الرو الهي انو سنسي السلام عليكم ورحمة الله سؤال قبا انان برامج كجارو بروفيسور جواري هل كلمدو قبا قبا حديات وران الله هيد وان كحوما هاي انان وقت ينسي واي وقت انو وير اي بروفيسور واركوا لي هاي لكن أريكان ويري لبا أري عن إراهدو عندي بقول نقطة إير حجبات دليشان تهاي ودت كان أورونين وإحنا عاسة وعندت كورونين ماشي كوميجر لكن وح كوميجر وح صبر وباهر مثلاً دستور كوحو حقوق سينية مواطنك حقوق داس وسينيو وحاجري كرتا حقوقيو أو عن دولة دا مع حكومة دا أين فلين كرين مركيبة سيدا وحكمي دا وحبار الشدا عافيماتك بيها نظيفك ها قري إلا هيلو وحيابها كوا وحويان حقوق لقم مارمانك مواطنك إنو هيلو لكن إكو حرنتهاي هين تهانتدا دولد أي لاذا هاي تاسوا قضب محاد كلا دردار ملا هاي
تي أهيد نوح عن أورال لها هر إي هران دردار تيدو حي تغيسا أضياش أضياش هو هانتي دين دوبكي آنو لهين ويان وهانتي دي يعني ماد الخامة أو آنو لهين أو ما أنت انت مير كسر ريس شعبي قيلو تابن لها أنجرين دردار تيك أهو سيني نوح يتهي ورهير ده هيا إنو صحولة رق يهوين يقانا له ودن نمو إيو حلكس نمو دل كان كوبت بعدين كرا أوله خبرت إيو هيدا ديلو وهايسو تنكر أو أن لا يهو حويان دتك الله صح حلي دانو أو أن سحنت الله كينا يدستور كا وحنا أرانا هنا أما كل در دار مينا يين الدين وح أين الجرن أما أقال أهلين يين أقولانين وح أين أقال أهلين أقالكو أقولو أقالكو ديت لكن أكيد aad buu mahadsan yahay kaas waxa uu ahaa professor maxamed usmaan jawaari gudoomiyaha gudiga qubrada ee arrimaha dastuurka soomaaliya iyo professor ahmed abbas ahmed oo labada marti ay ahaa oo barnaamijkan naga qayb qaadanayo fursad qaali ayay noo heed waxaan ku cudur daarnayaa dadka su'aalaha qabay ee aanan waqti u helin barnaamijkan waxaan si toos ah idin kaga soo tabinaynaa magaalada jabuuti oo ka socday shir loo qabtay siyaasiyiin ahzaab ka socda iyo saxafiyiin oo muddo uga socday magaalada jabuuti سحل